Najua ndio. Nilijua kutokana mtu anayetranslate video zangu Somali anaitwa Ferhand. Waan ogahay in Soomaalidu ay taqaano basadir. Waxaan ku ogaaday wiil turjuma muqaaladayda oo la yiraahdo Ferhand dira. Sawaxiliga ayuu af Soomaali u turjumaa. Aan translate video ya Kiswahili kwenda kwa Kisomali. Basadir, ma ogtahay in taageerayaal badan aad ku leedahay Soomaaliya? Hiyo na tunajua sana kama Somali wanatupenda wanatusupport sana. Hai wanoga hai, in Somali ya niloga chali hai, wa ina tagaram. Sobtoa, haddii dadka dalalka andariska na hai sida Somali ya kehelein mida daladeena, haddii anu na hai rir tinsani ya, taa waha nuwaragna iskudubni xoogin. Toka Tanzania, Dar es Salaam, huo ni umoja mkubwa sana. Matakana, gabla halaguma gaabo, idhi liyo istahil. Tunajua zamani tulipishana nini maneno na Ferhand Deed. Tunajua wanaagu hay hadda kor waxaan hadal isdaafsanay Ferhand markii dambana waan sahamay si wanaagsan ayaan u wada shaqeynaa hadda waan kala garanayaa idil istaahil iyo basadirba. Najua kabisa kama huyu anaitwa Idil, huyu anaitwa hivi, anaitwa Basadir. Ya tunajua khilaaf ka saad sheegtay ee idinka dhixiyay mano sheegi kartaa waxa uu ku saabsanaa? Bado alikuwa na posti video, bado tulikuwa tujafamiana mina yeye. Waxa usoo baahinaye muqaalada ida. Isku mana fahansaneen arrinta. Laakiin markii aan wada hadalnay waan isfahanay. Hadda aniga iyo isagu dad walaalo kale ayaan u nahay. Tukaongea, tukatengeneza mazungumzo mpaka sasa mimi na yeye ni kama ndugu. Weliga ama ku fikirtay inaad booqasho ku tagtay Soomaaliya? Peke yangu mimi itabidi niweke nguvu kubwa, lakini akitokea sponsor ambaye ana bosi peke yangu mimi hadi aan kaliye tagayo wa inaan dadaal badan galiyo, lakini hadi aan helo qof kharash ka wadaniga bixinaya waan tagaya, lakini se iska tagmaaha nile vizuri nikae vizuri, sio nikurupuke tu bu niko Somali. La Allah, hadi aad fursada hesho Somalia hagee ka tigi lahayd? Nadhani ndani ya capital unapokuaga makomedia ni mapema. Waxaan aadi lahaa caasimada dalka oo aan ku leeyahay asxaab badan oo machaajilaystayaala si hawshaan halka uga sii wadno. Capital fadhali kufika capital ndani afu ndo kazi endelee. Ugu dambeyn Soomaalida ku taageerta maxaa fariin ah oo aad halkan ugu gudbin lahayd? Ya kwa Soomaali wanaoni support nitasema kwanza shukran alhamdulillah na Soomaalida ay taageerta. Marka hore waxaan leeyahay waad ku mahadsantiin taageeradiina. Soomaaliya waan iman doonaa haduu alleedmo halka ka sii wada taageeradiina. Ii soo duceeya insha Allah hadii aan helo qof igeeyo Soomaaliya waan iman doonaa. Waniombe Mungu insha Allah akitokezea mwekezaji mzuri, bosi mzuri, nitakuja Soomaali.